maanta oo bishu ay tahay 1 Sebtembar waxaa looga ballansanaa guud ahaan caasimadda Hargeysa in gebi ahaanba wixii ariga ee lagu arko la geeyo goob ay ugu asteeyeen mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Hargeysa iyagoo iclaankaasi soo saaray horraantii bishii August ee dhammaatay. Jileerkii degmada Gacalibaax Cabdi Maxamed Jaamac iyo jileer Mustafa Faarax iyo kormeer madaxii kormeeraha shaqaalihii dowladda hoose maanta waa maalintii uu maayir ku asteeyey in caasimadda ariga bisha kowdeeda in ariga laga howlgalaayo magaalada Buuxa. waxaan u sheegaynaa dadweynaha inaanu maanta ololihii ariga bilownay. qof waliba waxaa laga rabaa inuu arigiisa magaalada ka saaro. waa Muuse Cabdi Faarax, ah kormeere ka tirsan degmada. waxaan halka dadka uga sheegayaa in riyihiisa ka raafnay, wixii dhirtii la beeray cunayaan, qofkii laga qabtana ganaax uu maxay ay tubtaysan doono, qofkii kala baxayna uu kala baxay. wax dhib ahoo kale ahoo jitaa ma jirto. magaalada waa la cagaarayaa, kabacdii cagaarka wixii cunaya waa laga qabanayaa. kalena sidee ayay uga falceliyeen shacbiga iyagu ku dhaqan xaafaddaasi Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa? dowladda rasharafta leh waxaan u sheegayaa in ay bilic darro ku tahay magaalada riyaha iyo xoolaha dhex jooga. hala naga duuba, raalli baanu ka nahay. berigu solotaanka sheegay in aanaa 12 FN haysto iibiyey. iminkana raalli baanu ka nahay in la naga duubo, waayo waxaan bilic darro ahayn magaalada uma soo wadaa. hala naga duubo iyo uska iyo qashin unbay u soo wadaan. waxay u soo wadaan ma jirto oo kale. in la duubo raalli baanu ka nahay oo magaalada bilic loo sameeyo. cabdikariin axmed moogo waxa kulaahay halkaa kaga hay waxay noqotay kelmadii hore kalaan kaga faa'iidaysanayaa. in suuqa waaheen kaana sagbada kaga hay, waayo halkii unbuu suuqu noqonayaa. wada siduun baa lagu waayayaa. maayarka waan ku taageersanahay in riyaa la duubo, magaalada bilicdeeda lasoo saaro, quruxda magaalada aanu caalamka wax la qaybsanaynu doonaynaa. ma doonaynaa magaalada inay dab inay ahaato, waa caasimadii Soomaaliland Hargeysa. sidaa darteed ayaanu ku raacnay maayarka aanu ku raacnay. aanu ku jecelnay quruxda iyo wanaagga magaalada bilicdeeda ama Soomaaliland oo idil aanu ku raacsanahay. shukrina waan ku raacnay. sidoo kale waxaanu booqan doonaa goobta loo asteeyey in xoolaha la geeyo ee ku taala magaalada Hargeysa. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.